halkani waa Taar TV daawada ku soo dhawaada barnaamijkeeni wax weydiino gal ka shaqne waa warkeeni labaad ee dawladda deegaanka Soomaali Galbeed ayaa lagu soo waramayaa inay 12 tiro ari kula yitaashay ciidanka xabashida ee gulufka ka wada waqooyiga Itoobiya sida ay gadiidkii maanta baahisay karshinta wararka dabsatay ee xukuumadaadii sababa waxaa maanta ciidanka Itoobiya farta laga saaray 12 tiro ama 1200 neef kuwaas oo isugu jira ahmiyadaaba xoolahaasi oo ay si kala ah u soo baajeeriyeen dadka deegaanka xoolahan ayaa la sheegay inay shireysan doonaan xabashida dabra weerarka ku haysa reerihii rogmada ee waqooyiga Tigre arigan maanta la soo xiray weydaariyay oo xoogiisa laga soo guray xariga ku yaala gobolada Faafan iyo Shabeelle ayaa kuwa farag u goobay oo u badnaa waran iyo orgi toorara oo baruur la dhaqaaqi waayay kuwaas oo dariibtooda lagu laqayoon doono waxaa hadalo tabaatiiga majka ka shubayay gaar ahaan amada shiicuudkan lagu kala marayay dad kala jaaljaada oo ugu baw dheeraa garaadka caanka ee garaad kulmiye kaasoo bitiyay sida ay u garabtaagan yihiin dowladda Itoobiya wuxuu sheegay in tani tahay wax faraguudkooda balse ay tabantaaba iyo taakulaba la barbar joogaan xukuumadda sababa wuxuu sheegay in deeqdan ay daba socoto kuwa kale oo dhawaan la soo guri doono lana gaarsiin doono ciidanka Itoobiya wuxuu sheegay in dhulka Soomaali Galbeed lagu gudoonsaday sidii loogu heelin lahaa xukuumadda Abiy Axmed oo iyadu la xarbiyeysa gaaraya cuunta laga fadhii waayay TPLF wuxuu sheegay in dowlad deegaanka ay la darayaysan tahay diiftii dacaskii iyo waliba dingaraaradii kasoo gaadhay dibirootigii xumaa ee reeraha Tigreego kula kaceen idil ahaan Itoobiya wuxuu sheegay in weli ay dalanbaabi yihiin oo aana ilaa hadda daal tiran gaar ahaana wixii kasoo doogay dabra weerarka TPLF garaadka ayaa intaa ku daray inta la taagan tahay yaa maali jirayay taa aawadeedna ay garya dow tahay in wax lagu yuubo askarta duulaanka wada arrintan ayaa ku soo beegmaysaa xilli ay qotida oramaduna ka dhigtay reerihii gure iyo weliba daraakiilada oo iyaduna gaagaabisay oo shaciise labada reer ee Soomaaliyeed ee cadawgu gaala baxayo ayaan wax garaba ka helin walaalahooda xoolaha u laba guraya xabashida si kasaba ha ahaatee dhaqankan ayaa lagu sifeeyay inaanu ahayn mid Soomaaliyeed maadaama uu yahay shisheeye kalkaal sokeeyahana wax sidaan siinin isaguna madaxweynihii hore ee maamulka tamarta yar ee Hirshabeelle ninka magaciisa la yiri Cali Cusoble oo maanta qoraal ku soo gasageeray meesha laga yooyootamo ee Facebook ayaa sheegay in dalka carbeed ee qadar la yiri uu tafaxaydan yahay sidii loo joojin lahaa gulufka lagu ekeeyo kooxda Al-Shabaab taasoo ciyoon laga riixay deegaano tiro beer ah oo ay sanado badan dambaabi jirtay wuxuu sheegay in xukuumadda dooxa ay si weyn uga howlan tahay una kabaylatay sidii loo baajin lahaa duulaanka ku fool kale ee deegaamada Ceelbuur Awdhiigle Jilib Jamaame Maxaas Xudur Buwaale Ceelbarde Qansax Dheere Mareerey Buq Afgooye Ceel Cali iyo Mooyaale wuxuu sheegay in dowladda Qatar ay wafdi dahsoon oo qarsoodiya oo guura bahalaynaya u soo dirtay sidan iyo ceelka xamar isla markaana ay fadhi la yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh kaasoo ay kaga duraanteen inuu xaajada cagta u dhigo wuxuu sheegay in Qatar ay u toogahayso sidii daawo loogu kala qaydi lahaa Soomaaliya iyo Al-Shabaab iyadoo weliba ku yaboohday gambooyin agabara oo lagu bantooqi doono dowladda Soomaaliya kasoo dabuubta kasoo yeedhay ninkan aan runta cadaaha saarin ee Cali Cusoble waxa waayahan soo baxaya xogama naqata oo ku saabsan xukuumadda dooxa ay si weyn u diiday dagaalka iyo hootada lagu haylaynayo Al-Shabaab si kastaba ha ahaatee dowladda Qatar ayaa looga inay gacan weyn ku lahayd daawadii dhexmartay reer Bogox iyo kooxda haatan Afghanistan dabaabtay ee Taliban waxaana la biniinxinayaa inay amankana si weyn u doonayso sidii kalkana ay shaqo lugta lugteedii uga qaban lahayd Al-Shabaab iyo weliba Soomaaliya iyadoo si weyn ugu xusul duuban in fila Soomaaliya loo baneeyo Sheikh Cali Dheere ducdeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa inay si weyn uga hortimi waxaanay malaqboorinayaan qolyaha reer Tamiim iyadoo ku dhaar martay inaanay kasoo laaban doonin dagaalka iyo gabagabeynta lagu hayo Al-Shabaab dowladdii madaxweyne Farmaajo oo waxoogay dhowrtaa ka heli jirtay dalka yare ee Qatar ayaa la xasuustay inaanay wax gulufa ku qaadin dhinaca ururka Al-Shabaab waxaana arrintaasi loo sibir saaray in xukuumadda dooxa la weliyo inay ku sanduleysay nabad iyo nolol inay wax ku tuurtuuraan kooxda calanka madow isaguna wiilhooga ka onkada ceelka garoow ee Siciid Cabdillaahi Dani ayaa laga soo sheegayaa inuu wado qorshe uu ku sii dheereysanayo wambarka kalkiisu ka sii hidlaanayo ee Puntland Siciid Cabdillaahi Dani oo gugan afweynta ku goostay Cabuudha Afisyooni ayaa la sheegayaa inuu haatan uu wado qorshe uu gu iyo bal ku sii joogayo talada Puntland xogaha ayaa bitinaya in madaxweyne Dani waayahan uu ku hawlanaa sidii loogu samayn lahaa muddo kororsi la xusaa isla markaana loogu taageeri lahaa qabashada doorasho dadweyne oo qof iyo coda ninkan ciyoon seefta ku gowracay kooxdii ku daamnaan jirtay ee Aranjan ayaan lahayn ilaa iyo iminka wax laga aqbalo iyo weliba si xaaji noqon doonto.
iyaguna wax garadka aqoonyahanada iyo siyaasiinta oo shan ulbahanta ayaa xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland uga digay inay golaha keenaan. Mooshin wambarka lagu dhaafinayo Cabdirasaaq Khaliif Axmed waa guddoomiyaha golaha wakiilada. Siyaasiyiintan iyo wax garadkan oo u waramay dhalo laga leeyahay ceelka Hargeysa ayaa carabka ku adkeeyay dhibaatada ay keeni karto guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo wambarkiisa la quudo ama la qucuqjeeyo. Waxay sheegeen inaanay ogolaan doonin inay beelaha Idoor isu bahaystaan Cabdirasaaq Khaliif, isla jeerkaasna ay jagada guddoomiyenimo ka mahoobiyaan beesha Harti la yidhi. Waxay sheegeen inay xildhibaanada kasoo jeeda beesha Bariga Burco, gaar ahaana kuwa Taxdhiga ama kasoo baxay gobolka Saraar, ay yihiin kuwa wadwada xilka qaadista Cabdirasaaq Khaliif. Waxay ugu baaqeen oosha Habar Jeclo iyo cid kasta oo dabada ka riixaysa xilka xayuubinta Cabdirasaaq Khaliif inay faraha kala baxaan kana digtoonaadaan. Waxay bitiyeen in oosha ulbahante laga ilhelay oo ay beesha dhexe habeen iyo dharaar kula kacayso gef iyo waxaan meesha qaban. Dhanka kale, siyaasiyiintan ayaa guddoomiyaha golaha guurta ee Soomaaliland ku eedeeyay inuu yahay qofka u toogahaya xilka qaadista lagula diidayo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyagoo guddoomiyaha ka codsaday inuu arrinkaasi ka laabto kana gabangaabsado. Waxay sheegeen inay beesha ulbahante, gaar ahaan raaska uu Cabdirasaaq Khaliif Taxdhigo, ay tahay ooshii uu guddoomiye Salabaan Maxamuud Aadan codadka ugu badan ee uu guddoomiyaha golaha guurtida ku noqday ka helay. Aniga maxaafid iyo mucaarid ima kala golahan guurtidu inuu arrimaha galanaba ma maxaa muraad hadday ragisayaan dee kale ladqabeeyo kala dhex galmoma marka anigu waxaan u ceesayeenkeeduwey wax weey war suuqaa la gashay oo golahii baa la dhex galay oo waa reereyn baa ka muuqata golahan weynuu khilaafka ku milmo diyaar bay. Waxay sheegeen inaanay dhex oolin xumaan iyo gunnimo beesha Harti la yidhi iyo weliba beesha Habar Jeclo. Waxay intaa ku dareen inuu Cabdirasaaq Khaliif Axmed yahay ninkii ay maanta dhiigga u shubi lahaayeen. Waxay sheegeen inuu yahay wiil ay iyagu dhaleen oo ay abti u yihiin. Ugu dambeyntii, duulkan ayaa ugu baaqay cid kasta oo arrintaasi maanka ku haysa isla jeerkaasan dabacsan inay wambarka weydaariyaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed inay arrintaasi candhuuftooda dib uga liqaan oo aanay arrinkaasi xilli kaga lumin, waayo waayadeed bay dhaheen ma aha wax marnaba u dhulbahanta ogolaan doono. Yaryar oo reer caynaba ah oo raggii kuraasyadayada boobaya oo maalin walba u dhaaranaya guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan leeyahay war ka jooga, war ka jooga, war haddaad ka joogi weydaan waxay kala tagaantay noqonaysa. Anagu Salabaan weligeyga ma aanu odhan waaridayna dhulbahanta waa dhisay berigii 412-ka dhulbahanta iyo 5-tii Warsangeli 712-ka baa codka xooggiisa u keenay, welina ma aanu odhan waaridayna. Marka Habar Jeclo, wiilasha Habar Jeclo eele waxaan ridaynaa Cabdirasaaqow ka joogaan leeyahay. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy si fudud u dir adigoo adeegsanaya abka ama webka Transfer Galaxy. Dir waqtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga, ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horreysa waa kuu firi ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guuleysa 250 euro. Warkeena saddexaad intaynu gudbi doono daawada waxaan idinkaga tegaynaa. Intaa waran waxaanu ku darnay ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan diratal iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo noori kulante. Sariiflaha isku beddelka adeega danabaysan ee saadiyey dahab ee Qadaafi Money Exchange wuxuu kula diyaar yahay adeeg hufan. Hadduu shilinku kaa galay koortiyo aleenada ilaa laysma hawlee, Qadaafi uun kula diid. Aleenka saad waxaad ka sarifanaysaa 2030 2013. Haddiise gambooyinku kaaga jiraanii dahab waxaad ka gadisanaysaa 560-4430-706. Qadaafi Money Exchange. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 afar gees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.